dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka cabanayaan nolol adag oo soo wajahday, sidoo warkan inuu ugu soo diray wariyaheena Maxamed Cumar Sahal gacmo dheere. Dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inay la daalaa dhacayaan xaalad nololeed midii ugu adkayd abid, iyagoona sheegay iskabadaa wax kale inaysan haysanin inta badan waxay ku afraan. Haddaba iyagoo la hadlay warbaahinta, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan ka codsanayaa magaalada madaxweynaha Jubbaland dadka walaalahooda masaakiinta oo dhibaataysan oo halkan ku dhibaataysan oo umulo baa jira oo sadan dhashay oo weliba aan bacii midna hooyin loo keenin baa jira oo habeenka qarqarka roobka ku dhex jiraan. Umulaha waad arkaysiin guryaha cawsaskan ay ku wada jiraan, culmahooda iyo waxooda agoonta ku barakacsan oo aad umalaynaysa kontan oo haween oo agoonman ay joogaan meeshan oo diraya aan haysana agooma magaalada waa la qoraa oo waa maqalnaa oo halkan baa warka nalagu keenaa annagana cid noo soo fariisto oo halkan noo imaanayso noqonaysa ma jirto. waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jubbaland inay agoomanka iyo dadka dhan oo danyarta oo masaakiinta meeshan ku nool oo kaamka Jubba ku nool inay u soo gargaaraan kaamka meel kastoo yihiin. Qaxooti Soomaaliyeed waay meel kastoo yihiin waa inay u soo gargaaraan walaalahooda muslimiinta meel kastoo inay usoo gargaaraan baa doonayaa. Waxaa kaloo ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaramada madoobe iyo egad iyo wixii oo kulli inay soo gargaaraan walaalahooda soo gacan qabtaan oo macnaha kaamka xaggiisa loo qabtay ma jiraan. macnaha anaga kaamka Jubba jeclaanteed ayaan ugu darsanay magacaysa Jubba ayaan u dhahnay kaamka magaciisaaba Jubba la yidhaahdo waxaa looga magacdaray dowladda Jubbaland ayaa looga magacdaray. Dowladdina waxaa la rabaa horta inay isha bidaxda maahana isha midigta inay ku eegto waxaa dhacday oo hadda meeshan lagu haysato oo dhib ah oon u dulqaado waynay naagihii baqaarada lahaayey naagihii saraha dabaqyada lahaayey naagihii oo macnaha iyo niminkii oo macnaha hantada lahaayey iyo niminkii baabuurta cad ku socday ayaa boonada kow la siinaa dadkii baahnaayey ayagoon waxba aan la siinin ayaa dadkii hantidii lahaayey baa hanta looga daraa. horta dhibkaas waana haystaa dhibkaasna ilaah baa naga dulqaadi kara nin bini aadan ilaah maamulka waxaan ka codsanaa arrintan oo annaka nalagu dulhaayo inaan horta nagala dulqaado ilaah baa naga dulqaadi kara inaan nagala dulqaado ayaan horta ku codsanaa. alxamdulilah shukri rabbil caalamiin. waxaa la yidhaahdaa Faadama Ibraahim Okur haa la yidhaahdaa waxaan ka soo barakacay meel la yidhaaho Buul Cadeed. dagaal baa noogu soo galay dadkaanya iyo duunyadaanya waa la gubi agoona wadanaa waxaa wadanaa naaga asaay asfula wadanaa dagaal baan haasta haddii dowladda waa ogtahay inaad dagaal asna haasta Buul Cadeed xamar marko kasoo intaa kasoo barakacni Buul Cadeed kasoo barakacni bakeer shaahna lama siina oo marana lama siina oo shaahna lama siina walaalta nima umudana Maxamed aniga horeysa lehee waagaas iyo waagaan waxna la siiyey ma jirto. wax hadda aniga anoo maq hadii iska yimid ee ma ogo anoo joog wax yimid ma arko laakiin aniga maq hadii iska yimid ee ma sheegi karo ilmu wax karkarsaan yaa arkay wax yar oo bariis ee yoonay wax yar oo silid cadooy uu iskula labahan yaa waa arkay oono ka meeshaan ay to afur kuma haysano casho kuma haysano xoolahaanya waa tii dadkaanya la gubi xoolahaanya la gubi oo haddana wixii kaltan nala dhacay oone muluq a joogno dalka abaaran saddex sanane bal agoosane sabuul ajabsane xoolahaanyana ay dhamaaday hal geel oo fadhiisato ibadkay aniga hadda waxaa ku jira sideetan shan sana ku jiraa hal geel oo fadhiisato baha fadhiisato ma arka hasha baala ay qabtaa waa maqli ilaaka baha ay fadhiisato geedkasay ku dhimatay hadda ishee soo saaray. inta badan dadka barakacyaasha ee ku sugan Kismaayo waa kuwa ay ku adag tahay inay helaan nolosha caadiga, hase yeeshee iskabadaa iminkana kuma sii jirto oo waxaa lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Ramadaan maadaama qof kasta irsaaqadiisa lau bixiyo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.